gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Shiqaadan Maxamed Nuur Shiqaadan Madooba ayaa hoygiisa kulan sagootina ugu sameeyay safiirka xilka ka sii dagaya ee dalka Imaaraadka Carabta u fadhiyay Soomaaliya Danjire Maxamed Axmed Cusmaan Al-Hamadi. Danjiraha ayaa gudoomiyaha uga mahadceliyay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay adkeynta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dowladda isutaga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Danjirahani oo xilka ka sii dagaya ayaa sheegay in dowladda ay mar walba diyaar u tahay inay la shaqeyso dowladda Soomaaliya, sidoo kalena uu aad ugu mahadcelinayo intii uu ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya wada shaqeyntii wanaagsaneed ee dhex martay dowladda Soomaaliya isaga oona gabi ahaanba shacabka Soomaaliyeed u mahadceliyay. Gudoomiye Shiqaadan Maxamed Nuur Shiqaadan Madooba ayaa dhankiisa waxa uu danjiraha ku bogaadiyay intii uu xilkani hayay garab istaaga uu u muujiyo shacabka Soomaaliyeed ee saameysay abaarta dalka ka jirta, waxa uuna sidoo kale adkeeyay in la xoojin doono xiriirka labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ka mid tahay saaxiibada Soomaaliya u dhow, iyadoona inta badan ay ka taageerto dhaqaalaha ku baxaya dhanka gurmadka abaaraha. Mareen Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.